madaxweynaha dowlad goboleedka soomaaliyeed ee jubbaland mudane axmed islaan axmed madobe ayaa maanta si aab maamuuskeedu aada u sarreeyo waxaa loogu soo dhoweeyey garoonka diyaaradaha ee magaalada boosaaso madaxweynaha puntland mudane sida cabdilaahi dini iyo xubno ka tirsan labada gole ee xukuumadda puntland iyo boqolaal shacab oo isugu jira bulshada qeybaheeda kala gedisan ayaa garoonka ku soo dhoweeyey madaxweyne madobe iyo wafdiga hogaaminayay madaxweynaha jubbaland mudane axmed islaam axmed madobe oo uu garab socdo madaxweynaha puntland mudane siid cabdilaahi dine ayaa markii uu diyaaradda kasoo degay waxa uu mid u gacan qaaday mas-uuliyiintii iyo shacabkii ku soo dhoweeyey garoonka diyaaradaha ee magaalada boosaaso waxaana intaasi kadib madaxweyne iyo wafdigiisa loo sii gudbiyey qeybta v a b-da ee garoonka halkaas oo ay si wada jira warbaahinta kula hadleen bismi illahi raxmaan raxiim waxaa maanta oo taariikhu tahay bisha koowaad 16-keedii 2020-ka magaalada boosaaso ee madaxda ganacsiga u ah puntland aan ku soo dhoweynay wafdi ballaaran uu hogaaminayo madaxweynaha jubbaland axmed maxamed islaam iyo wafdigiisa waxaan aniga oo ku hadlaya magaca xukuumadda baarlamaanka garsoorka isimada iyo qeybaha kala duwan ee bulshada ee maanta halka joogay ee soo wada dhoweeyey waxaan ku soo dhoweynaynaa madaxweynaha iyo wafdigiisa gacmo furan magaaladoodii iyo deegaankoodii in ay yimaadaan waxaan ku faraxsannahay iyada oo muddadii uu xilka hayay markii ugu horreysay uu boosaaso soo booqday ay tahay dhowr jeer oo hore uu garo iyo gaalkacyo iyo marar kala duwan u yimid waxay noo tahay sharaf gaar ah maanta booqashadan magaaladan waxay u tahay sharaf gaar ah saad ogtihiin puntland iyo jubbaland waa laba maamul goboleed ama labada dowladeed xubnahaga dowladda federaalka ee dhisma ahaanna ugu horreeyay puntland oo horreysay inta ka dambeysana jubbaland ay ahayd middii labaad waa labada maamul ee labada cirif ee soomaaliya la sheega rascamboni iyo rascaseyr gardafuur ay ku kala yaallaan waxay muujinaysaa midnimada soomaaliya oo dhan labadii daraf waxay u tahay sharaf puntland inay soo dhoweyso madaxweynaha iyo maamulkiisa magaalada boosaaso iyo puntland waxaan rabaa madaxweynaha labada gole isimada dhammaan bulshada kale ee reer puntland gaar ahaan reer boosaaso iyo soo dhoweynta aada iyo aada u qiimaha iyo qadarinta badnayd ee nagu soo dhoweeyeen magaalada boosaaso oo aan isleeyahay waqtiga laftirkiisa uu caawiyo xagaa maanaan imanin inaan aada uga mahadcelinayo soo dhoweyntaas aanan leenahay aada baad ugu mahadsan tihiin sharaf bayna noo tahay inaan maanta boosaaso imaado waan garowa dhowr goor bani laakiin hadda sida madaxweynuhu sheegayo 9-kii baa igu dambeysay boosaaso weliba may ay ahayd oo bil kulul ahay aad baan ugu faraxsanahay maanta inaan boosaaso imaado iyo inta ka muuqda iyo garoonkan ka soo degay baa igaga filan wax badanoo naga baahnaa boosaaso oo si gaara weliba u ah marka laga hadlayo magaalada ganacsi ay u tahay puntland kasoo kow soomaalida cusub waxaa la yidhaahdaa boosaasaa laga dhisayay markii uun jamhuuriyadda cusub hadda la dhisayay dhaqaalaha boosaasaa inta badan saldhigu ah taa waa mid ay reer boosaasana mudan yihiin oon rabo inaan aada uga mahad celiyo safarka madaxweyne madobe ayaa noqonaya safarkii ugu horreeyey ee ku yimaado magaalada boosaaso tan iyo intii xilka madaxtinimo ee jubbaland dib loogu doortay waxauna inta uu joogo magaalada boosaaso uu kulamo la qaadan doonaa madaxda dowlad goboleedka soomaaliyeed ee puntland salmaan ogo t v-ga caalamiga ariel magaalada boosaaso adeega cusub ee shirkadda dahabshiil iyo ii dahab haddaba macmiil adeegan cusub ee casrigaahi waxa uu kuu sahlayaa in adiga oo jooga gurigaaga amabase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida